magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda wada hadallo u dhaxeeya ONLF iyo dawladda Ethiopia waxana ka hadlay gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Farax Macalin ONLF Soomaa sharaf aan bay soo qabteen way soo dagaaleen markii hore laakiin maanta way ka hoostay waa lagu dangaari markii lagu dangaaro markii 100 soo oo baqti ku afurwaad maqashii Soomaa markii hadda Ethiopia ay burburayso cadkooda ay goosan lahaayeen iyagana ay sii diiranan lahaayeen waaye markii ay isdiibayaan oo masuuliyiinta ku adeegaysaa kuwa kale u jajabiyo iyagana hadda waa meesha lagu hayo 100 sano wada lul isku haysto miya saddex bir natiijo ka soo bixi kartaa Ethiopia inteeda ka hadhayna waxa la rabaa in lagu qabsado Soomaali waliba ogaadeen lagu qabsado Soomaaliya iyada hadda waa lagu gumaystay oo lagu jajabiyay waxaan aan ku sheegay ninka sargaalka oo shalayna ee nimanka galmi dug soo diibeen darraadna intu asaga meesha tagay 200 xoolo oo Soomaali lagu laay ee soo ciidan Soomaali wad Ethiopia ka socdo marka horta anaga in laga waanto laga aqliye mooye ma midan hadda Ethiopia ay si wado horeerta lagu leeyahay la heshiinaysa dantooda umbe ka wataan marka laga dangaarana sida maal dhuta ay sameeyeen xornayaan dastuurka soo filista maadana la oran bal cidna maladii khayraadkii baa loo dan leeyahay shidaalkii baa wadankooda ka buuxa gaaskii baa ka buuxa dahabkii baa ka buuxa macdantii kale oo uraniumka la midka baa ka buuxa taa kale hadda ay helaan waxay ka dhaadhacsan hataa qoomiyadahan farada badan oo 120 milyan ah inay iskaga maslixi karaan oo iskaga xallin karaan iyaga dad uma baahno habashi Soomaali looma baahno dalka uma loo baahan yahay waxay ku dagaalamaan waa dalka dadkana in lagu shaqeysto camiil ay ka dhigtaan haddana camiilnimadii way ka gudbeen maxaa waxay xukumaan Puntland bay xukumaan oo Soomaaliland bay xukumaan oo waxay xukumaan Galmudug bay xukumaan oo Jubaland bay xukumaan oo amilka ugu dambeeyay asan raad iyaga oo maxay ahayd ay ku shaqeeyaan waxa la waxay doonaan inay ka gaari karaan ninka walaalka Mashiix Axmed Waliira ayay ku shaqeeyaan ninka lama shaqeeyay ninka wadaadka shaqeeyaa